مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر الأخوات، موضوع كلمته سيدا ولالك الشيقي وحوي دور المرأة في تربية الأولاد. haweenayda kaalinta ay ku leedahay ama ay kaga jirto caruurta iyo barbaarinta caruurta ama korintooda oo macnaheeda laga wado dhinac walba waa arrin muhiim ah maxaa yeelay waxay ku saabsan tahay generationka ama jiilka kacaya ku saabsanta waana mustaqbalka mujtamac walba uu ku gowracan yahay kolba da'yartiisu sida ay tahay. diinta islaamku marka iyadoo diinta xaqa ah ee xagga rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala ah mowduucaasi aad bay muhiimad u siisay, mudnaan bay siisay. mudnaantay siisayna waxaa ka mid ah guurka ragga iyo dumarka dhex mara ee ay isguursadaan maqsadka iyo muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay waa caruurta. xadiidkii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fii sunani abi daawuud wagayrih waaka rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo ragga la hadlaya tasawaju lwaduuda alwaluud fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. guursada dumarka isjeclaysiinta badan ee raggooda isjeclaysiiya haddana dhalmada badan ee aada u dhala. qasadku waa caruurta. wuxuu nebigu yihi sal lla alay wasalam maalinta qiyaamada badnidiina aada ummadda nebiga badiseen badnidaasaan nebigu sal alla alay wasalam ku faani buu leh mukaahir yani waan ku badsan. marka maqsadka guurku ugu weyni waa caruurta. waxyaabaha kaloo dhan ee guriga lagu haysto ee labada wada jooga isqabaaye ay haystaan oo isku qabaan ee manaafacaadka ah, waxyaabaha kaloo dhan taa kale taa weyn bay raacsan yihin. hadday tahay in shahwadii laysku guto, hadday tahay in laysku xasilo, hadday tahay in yacni noloshii la wadaago oo la qeybsado, hadday tahay yacni qaraabo iyo kullu daalika waxa weeyaan waa manaafic ama masaalix taabica weyn. laakiin maqsadka weyn ee guurka looga dan leeyahay waa caruurta. taasi waxay ku tusaysaa mudnaanta weyn ee shareecada islaamku ay siinayso caruurta. sidaas daraaddeed bay shareecadu waxay xarimtay in caruurta lala dagaalamo oo dhalmada la gooyo. waxaa kaloo xarimtay iyadoo wax duruufoo keenaysa ayna jirin in ilmihii la yareeyo oo waxaan ay yidhaahdaan taxdiidu nasli ama tandiimu nasli la sameeyo. shareecadu waa diiday. maxaa yeelay maqsadkii weynaayo guurka in lala dagaalamo caruurtiiba la yareeyo
ama jiritaankoodiiba laga saaro meesha noloshu wax macno sheegaysa ma jirto markaa. haddana islaamku wuxuu mudnaan siiyey ilmaha intuusan weliba dhalanin, bal intaan hooyadii iyo aabbihii isguursanin ayaa mudnaan uu siiyey. waad garanaysaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidki abi hurayra fii saxiixi albukhaari wa muslim waa ka nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tunkaxu lmar'atu liarbac, haweeneyda afar midkood baa loo guursadaa oo loogu xishaa guursigeeda: limaalihaa walixasabihaa walijamaalihaa walidiinihaa fadfar bidaati اdiini taribat yadaaka buu nabig sal ly slm. dumarka qaar waxaa loogu xishaa oo raggu u guursadaan oy ku doortaan qurux iyo dhaban ay leedahay. qaar waxaa loo guursadaa xoolaheeda, qaar waxaa loo guursadaa sharaf iyo reer magaca leh iyo iyadoo magaca leh oy ka soo jeedo. qaarna waxaa loo guursadaa diintooda iyo akhlaaqdooda. nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam intaasoo dhan wuxuu dardaarmay diinta. midda diinta le ku liibaan buu nebigu uri sal lla alay wasalam taribat yadaaka, gacantaadu ha dhul dhacde. waa kelimo macnaha inkaari kugu dhacday oo kale iyo dhul dhac iyo kuf iyo kelimo sidaasoo kale ah wey. bimacnaa waxa weeyaan diinta asaas, akhlaaqda asaas ah. hooyadii marka guriga ee ilmaha inay tarbiyeysan la rabay intan gurigiiba dhisminba baa doorashadeeda la hagaajinaya, xulashadeedaa la hagaajinaya. hooye hadhow mas-uuliyadda qaadi karta guriga, ilmaha tarbiyeyntooda iyo korintooda xamili karta, xilkaa qaadi karta. marka horeba asaaska doorashadaba waxaa lagu salaynayaa fadfar bidaati اddiin, midda diinta le dooro. intaa waxaa laga dadaalayaa caruurta meesha guriguna inuu guri diinad noqdo, caruurta meesha imaan doontana inay tarbiyo saxa qaadato. ragga sidoo kale nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dumarka ragga awliyadooda ah ee taladooda gacanta ku haya ama aabbayaashood ama walaaladood awliyadooda guuriya, markuu nebigu la hadlayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku yidhi idaa jaaءakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. nin aada akhlaaqdiisa iyo diintiisa raalli ku tihiin hadduu idin yimaado gabadha idinka soo doono u guuriya. haddaad sidaa yeeli weydaan ilaa tafcaluu, haddaad yeeli weydaanse takun fitnatun fi اlardi wa fasaadun cariid, aw kama qaala sal lla alay slam. dhulka fitna ka dhici iyo fasaad ballaadhan buu nebigu uri sal lla alay slam. u fiirso, ninkii maxaa lagu dooranayaa diin, waxaa lagu dooranayaa akhlaaq. ninka aada nolosha wadaagaysaan asaaska ugu horeeya intaadan xoolihiisa iyo quruxdiisa iyo sharafkiisa iyo magaciisa intaadan fiirinin waa inaad fiiriso ilaa diintiisu heerkay gaadhsiisanta, akhlaaq noocee abuu leeyahay. laanna waxa weeye waa ninkaa doonayso berri inuu noqdo ilmahaaga aabbahood, guriga oday ka noqdo, tarbiyada ilmaha kula qabto. intaas waxaa laga dadaalayaa. hooyadiina waa laga dadaalay, aabbihiina waa laga dadaalay, guriguna weli ma dhismin. ilmihii baa loo sii gogol xaadhayaa. gogol saxa iyo guri saxa baa la doonaya inuu ilmuhu yimaado. markii la isguursaday kadib oo gurigii la isugu yimid oy noqotay ilmihii inuu uur galayo, haddana ilmihii waa loo xirsi xidhaya. hadda weli ma dhalanin ogow, hooyadii iyo aabbihii baa gogosha ku kulmaya. hadday gogosha ku kulmayaanoo uurgalkiisii la joogo waa loo xirsi xidhi. nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam ruuxii markay reerkiisa is arkayaan yidhaahda bismi illaah allaahuma jannibna shayطaana wa jannibi shayطaana maa rasaqtana. magac ilaahay baan hawsha ku qaban. ilaahayow naga fogee shayطaan, caruurtaad nagu irsaaqdana shayطaan ka fogee. haddii meeshaa ilmo loo qadaro habeenkaa inuu uur galo, nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh shayطaan ma dhibo mana taabto, shayطaan ma dhibo. u fiirsada,
ilmihii intuusan uur gelin baa loo xirsi xidhaaya tarbiyadiisii iyo diintiisii iyo akhlaaqdiisii iyo mustaqbalkiisii baa laga fikiraya diinteenu marka walaalayaal waa diin noocaas lianna sideedaba ilmuhu sideedaba walaalayaal inuu ilmo un aad dhashaay macno weyn ma samaynayso laakiin waxaa macno weyn samaynaya ilmaha inaad dhasho haddana ilmihii uu caruur hagaagsan yahay ilmo saalix oo tayiba inuu yahay nabiyullaahi zakariya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam markuu rabbi ilmo weydiisanayay muxuu yidhi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa ilaahow caruur isii ma caruur oo dhan baad rabtaa maya caruur wan wanaagsan tayiba awlaad wan wanaagsan oo ilaahay taqaana tabaaraka wa tacaala oo akhlaaq leh oo waalidkood baari u ah oo diin leh ilaahow ilmaha isii duriya tayiba taa weeye midda ilaahay tabaaraka wa tacaala ilmaha ruuxa hadduu siiyo nicmo ilma hadday adduunka kula joogaanna baari ku ah oon amarkaaga diidaynin oo ilaahay kaaga baqaya tabaaraka wa tacaala haddii aad dhimatana kuu soo ducaynayo qabriga kugu xusahaya ood aakhariya adduunba nafcigooda u baxsanayso haddaad aakhara tagtana kuu shafeeci ilmaha noocaasa baa la doonayaa inuu noqdo ilmaha aad korinayso ama dhalayso asaaska marka waxaa laga soo bilaabay isdoorashada labada isguursanaya sifaadka isku dooranayaan markii laysu yimid gurigii iyo kulankii gogasha iyo xirsi xidh baa lagu xejiyey markuu ilmihii dhashay oo uu bannaanka yimid ayadana waxaa ku xigta wuxuu imaanayaa qoys hagaagsan iyo guri hagaagsan iyo bii'o hagaagsan oo islaamku ka muuqdo diini ka muuqato akhlaaqi ka muuqato alla ku xidhnaan ka muuqato naxariis ilaahay iyo sakiina ku degayso guri noocaasuu imaanaya isagoo fidro ku dhashay ilan ilmo kasta oo dhasha sida nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh kullu mawluudin yuuladu cala alfitra ilmo kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalaa buu nebigu uri sal lla alay wasalam toosnaan isagoo qalbigiisu alla yaqaano oo qalbigiisu hagaagsan yahay oo islaam yahay qalbigiisu ayuu dhashaa maxaa khariba marka fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi buu nebi uri sal lla alay slam labada dhashay ee uu guriga ugu yimid ee korinaysa labadaasaa ama yahuudi ka dhigta ama nasraani ka dhigta ama majuusi ka dhigta yacni sax buu ilmo walba ku dhalanaya aabbihii hooyadii waxay dooni ha ahaadeen laakiin markuu dhasho bii'ada gurigaa beddelaysa aabbi iyo hooyo hadday yahuud haystaanna yahuudi bay u beddelayaan hadday nasaaro haystaanoo saddex ilaah caabudaanna saddex ilaah bay ka dhaadhicinayaanoo qalbigii toosnaa waa kharibayaan hadday majuus dabcaabuda yihiinna dabcaabudkaasay barayaanoo dariiqii waa ka leexinaya kadaalika wax alla wixii waalidku yahay buu ilmihiisa ka dhigayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu mihaal uga dhigay sidii neefka xoolaha a markuu dhasho neefka xoolaha wuxuu ka soo baxaa hooyadii asagoo oon sumad lahayn kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa isagoon meel la go-nayn sumadna lahayn dhammaystiran buu ilmuhu hooyadii ka yimaadaa waa xoolaha kadibna dadkii lahaabaa ama dhegta ka jara ama sumada ama gogooya iyagaa siday doonaan ka yeela laakiin marka hore neefka xoolihii wuxuu dhashaa isagoo dhammaystiran kadaalika aadamuhu caruurtiisu wuxuu dhashaa isagoo toosan laakiin waxaa kharibta bii'ada guriga gurigii marka waa la hagaajin hooyadii waa inay saalixo tahay aabbihii waa inuu saalix yahay guriga waxaa loo sii hagaajinayaa waxaa qayb ka ah ilmaha imaanaya inuu bii'o saxa yimaado fitradiisii saxsanayd meel u sii kordhisa khayrka u hor qaada wanaagga ku tarbiyeysa sidaasaa loo sii diyaarinaya halkaa ilmuhu markuu yimaado uu dhasho xilka koobaadi hooyuu saaran yahay xilka labaadna aabbuhu saaran yahay
lianna hooyadu ilmaha inta hore oo dhan gacanku hayntiisa iyadaa khaas la ah. aabbe wuxuu soo gaadhayaa tarbiye ahaan mar dambe, laakiin hooyaa marka hore gacanta ku qabanaysa, naaskeeday nuujinaysaa, markaasuu khayr ka nuugi ama shar. dhabtay ku qabanaysaa, markaasuu khayr ka arkaya ama shar. dhabarkay saaraysaayo way xambaaraysaa, khayr buu ka arki ama shar, khayr buu ka maqli ama shar. wahaakadaa ruuxa ugu horeeye ilmuhu markuu dhasho uu la baashirayo, la noolaanayo, la takayufayo waa hooyada. hooye marka waxaa waajib ku ah ilmahaas inay ka dadaasho. allah tabaaraka wa tacaalana maalinta qiyaamada waxyaabaha uu kala xisaabtami doono waxaa ka mid a ilmaha. xadiidkii cabdullaahi bni cumar fii saxiixi albukhaari wagayrih, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka yidhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. mid kastoo idinka mid a waa raaci oo waxbaa la raaciyey, wax loo diray baa jiro uu ku maqan yahay. ruux walbana wixii la raaciyey waa la weydiin doonaa ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala. waxaa laga soo bilaabay ninka madaxda muslimiinta raciyadiisaa la raaciyey, raciyadaasaana maalinta qiyaamada la weydiin doonaa. ninka gurigiisaa la raaciyey, gurigiisaana la weydiin doonaa. xaaskiisa iyo ilmihiisaa la warsan doonaa, iyadaana yaan la raaciyeyoo loo diray inuu ka shaqeeyo. haweeneyda gurigeeda iyo ilmaheedaa la raaciyey oo maalinta qiyaamada la weydiin doonaa adayacat am xafidat, ma dayacday mas-uuliyadda iyo xilkaa mise waad xifdiday. xilkaasi marka walaalayaal waa xil aada iyo aada muhim u ah. caruurteenna inay caruur wanaagsan noqdaan, gabdhaheennu gabdho wanaagsan noqdaan, wiilasheennu wiilal wanaagsan noqdaan, wiilashu wiilal halyeeye-a noqdaan, geesiyaal ilaahay u adeega noqdaan, diinta ilaahay u shaqeeya noqdaan, culimo ay noqdaan, ahludiin inay noqdaan, dad ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa wax ku tara, bulshadana wax u qabta, aakharadoodiina dhisa, waalidkoodna garta inay noqdaan, waalidkoodna garta. gabdhaheennuna inay noqdaan gabdho wan wanaagsan oo diin leh oo saalixaada oo mas-uuliyadoodii xilkooda ka soo baxa oo soo saara jiilkii ummadda muslimka wax u qaban lahaa, gabdhihii soo saari lahaa. idinkaa laydinka rabaa intaasoo dhan. xilkaas idinkuu idin saaran yahay. hooyada mas-uuliyad weyn baa marka saaran, waana mas-uuliyadda aan dayacnay wey. waa mas-uuliyad aan dayacnay. dhibka ina haysteed aragteen maxaa inoo dhashay? mooryaan, dhuljiif, dayday, balaayo wada jibirjaan ah. waxaasi hooyaa soo saartay ogow. waxaas dhulkii cunay oo dalkii cunay oo carradii cunay oon waxba reebin oo birihii jajabsaday. waxaa dhurwaayada ama ujeeda waraabahayeyda ah, waxaasi hooyo unbay ka yimaadeen. walow hooyadu mas-uuliyaddeeda ay u kici lahaydna waxaad arkaysaan waxay ka dhigi lahayd rag qiimo leh. waxaa la yidhaahdaa idaa ra'ayta rajulan cadiiman faclam ana waraa'ahu imra'atun cadiima. haddaad aragto nin weyn oo la qadariyo oo magac leh, xikmad iyo caqli leh, diin leh, caalim ah, hogaamiye ah, nin weyn haddaad aragtoo la qiimeeyo, hooyo weyn baa ka dambaysay ogow. bilaash kuma iman. madrasaduu ka soo baxay baa meesha taalla, warshadii samaysay baa meesha taalla. haddaad aragto mid dayacanna hooyo dayacan buu ka yimid. hooyaa dayacday. hooyi marka dowrkeeda iyo kaalinteeda hadday qaadato ummaddan wax weyn baa iska bedeli. isbeddelkaasi inaad samaysaan baa la doonaya. ina allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. ilaahay ummad wax ku sugan ma bedelo ilaa ay iyadu nafteeda bedesho. caruurta qaabkaan u tarbiyeynayna ilaa aan bedello, innaga nolosheennii aynu bedello,
ilmaheena waxaynu gelinayna iyo qaabkaan u korinayna aan bedelo xaalkeena la bedeli maayo laakiin markaan bedelo alla waa bedelaya tabaaraka wa tacaala aynu bedelo marka xaalkeeno caruurta walaalayaal aynu diin ku tarbiyeyno